gudoomiyaha baarlamaanka puntland iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa safar shaqo waxay ugu ambabaxeen dalka nigeria wariyahayaga maxamuud cabdinaasir soo faysana ayaa qodobkaasi mar kale garowga ka soo diray gudoomiyaha baarlamaanka puntland mudane axmed cali xaashi iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka xildhibaanana ay qayb ka yihiin ayaa maanta waxa uu ka dhoofay halkan oo ah garoonka konoko oo aan ka soo hadlayo gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ayaa waxay u ambabaxeen dalka nigeria iyagoo halkaasi ku maqnaan doona muddo isbuuc ah saxaafadda oo uu kula hadlay garoonka axmed cali xaashi waxa uu sheegay in waddankaasi ay kula kulmi doonaan baarlamaanka nigeria islamarkaana ay jiri doonaan kulamo u dhexeeya labada baarlamaan maanta bisha tahay 18 anagoo baarlamaanka puntland iyo shaqaalaha qayb ka mid ah wafdi shaqo waxaan ugu baxaynaa dalka nigeria halkaasoon kaga soo qaybgeli doono shir casuumadaanu ka hadlay baarlamaanka nigeria muddo shan cisho ah waxaan rajaynayaa shirkaasu inuu nagu soo dhammaado isaafgarad iyo wax wadaqabsi fiican waana markii horreysa aanu xiriirka yeelano insha allah rajayn inuu noo socon doono waxaan weydiiyey kulankaasi ay la qaadan doonaan baarlamaanka nigeria bal inay ka warhayso dowladda federaalka maadaama ay puntland ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah waxa uuna sheegay kulankaasi inuusan ahayn mid siyaasadeed ee uu yahay aqoon kororsi puntlandna ay u madax bannaan tahay weli waa